ومر كله يا خروف الميديا يوركي يتبع عن فلقيمي هاد نوع براتين تاوريال سدوا كله أما دنك كله وحيلها مهم كأما ورك كله طبعا خروف الميديا هاتن تبعهن أهل السوء وح ودولة الصومالي واحد بدأ إني حتى تبع سنان كم وشين الموقف كيد ده حد ما ده بارق ده سدوا حقو شيء يعني حقو هذا سو إنك استيسن هاي كوا إلى حد مركز الإسكو هلاكرا إلى حد يرتنع يعني حقيقة دو كده بتشرنا هذا راح تبعه يعني إن غيابه إن دولة الصومالي وينها صوص صعدة أما بدون صوص صعدة أي سعودي عارف هي يو دلك إسكو تجمع رات كعربته إلى صفر تسلم كأنا إجوا إن كذي qadar ay ku taageertay dib ugu qorato waxaana arintaas la aaminsan yahay inay ka timid cadaadis xagga ka yimid Ethiopia oo waliba ra'iisul wasaaraha cusub oo dabcan xiriir aad u qoto dheer la soo sameeystay dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Saudi Arabia oo isku daaban haatan uu la shir yimid markaasii arinta ku saabsan in Soomaaliya ay danaysay danteeda raacdo oo u sheegay in galaangalka siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta uu leeyahay iyo kan Saudiga uu leeyahay gobolka ku leeyahaysan qadar u dhigmin ama aysan la miisaan hayn waxyaalaha kale ee dabcan laga yaabay waxa weeye in hatta booqashada madaxweynaha uu ku tagay dalkaasi uu ku tagay magaalada Asmara uu ka dambeeyay markaasi wax loo maleeyay xudxudasho ka timid xagga ninkan dhalinyarada ah ee doonaya inuu isbeddel xoogan ka sameeyo isla markaana آخر كقبل كهجان كوقبته وطبعا شام بدينا عاد قصة قاطي دلار كان عربي كم يدين دلك سكوت جاي مرات كعاد في السعودية العربية ودكتور أبي أحمد والأمسية إنه مدحونها الصومالي ده حتى إلى حد إن أرنتها وعنا قبطينتها وكهله إن أرنتي جيبوتي هذين ودب ووتشلة أنا قطيت طبعا أما وأما لفنا بروا فلقينتي إنما أنت إن جيبوتي وحي كم تهاي طبعا دتك مركزي ama dalka wadal Soomaa dal ay dad Soomaaliyeed ku dhaqan yihiin sidoo kale waa dal aad miisaan ugu leh gobolka isla markaana meel strategic ku yaal sidoo kale waa dal een ila iyo intii uu jiray ee Soomaali ee dabcan xurnimada qaatay 77-tankii ee waligii yaalay xiriirka Soomaaliya Djibouti uusan xumaanin ama madaw ma soo gelin intii kraankooda ah Djibouti aad bay isku dayeen inay arrimaha Soomaaliya ee nabadayn ka raadiyaan shirkii markaysi loo maleeyo inuu ahaaba in xataa lagu dhiriirdo ila had in dawlad Soomaali heyad la sameeyo labadii kun shirki lagu qabtay shirki magaalada Carta lagu qabtay wuxuu ahaa mid markaasii u noqday maftaax hadeerta dawladahan kala dadmeeyay ama tabar kasta hal ahaadeen ama si kasta hawo kala duwanaadeen dawladdi Carta lagu soo dhisayna waxay uun kamid ahayd mid ka wanaagsan dawlado badan oo lagu soo dhisay dawladaha dabcan ama tii xataa si imbagaad lagu soo dhisay wala oran kara aad bay uga wanaagsanayd maadaama ay ahayd dawlad markaas inkastoo la aaminsan yahay in ay hadii ay wax xumaadeen xagga Soomaalida iyo hoggaankii wax ka xumaadeen haddana ilaa xad waxay ahayd dawlad misqax Soomaaliyeed ka soo maaxatay in dadku Soomaalidu dhibaatooyinka ay inagu aanu leenahay waxa weeye inaga ayaan isqaadan ama is aqbalin balse misqax qof Soomaaliyeed kasoo maaxatay iyo misqax kasoo maaxatay yaani dalal challenge kale wataa ama dhibaatooyin kale wadankeena ka reebay oo sida dalalka aan u dariskan hanay kale ah way aad bay u kala duwantay waxaana fahmi kara qofkii fahmi kara ama fahan dheer leh ayaa fahmi karayay Djibouti mar walba waxay garab taagneyd sidoo kale ilaalinta midnimada Soomaaliya aad bay aad uga qayb qaadatay runtiina waxay sidoo kale muujisay ama dadaal xoogan iyada iyo madaxweynaha Djibouti mar walba waxay uun isku arkayeen ayagu inay yihiin bugcad uun ka tirsan dadka meelaha ilaahay dadka Soomaaliyeed ku beeray ee geeska Afrika ah ayay ahaayeen isku arkayeen yani waxyaalaha suurtagalka noqon waayna waxa weeye ayadoo dad Soomaaliyeed oo maxabiisa oo Djiboutiana lagu haysto magaalada Asmara sidoo kale ayadoo dhul ay ku jiraan ciidamada Eritrea sidoo kale ayada oo ama dhanka kale ayagoo Eritreaanku ay ku mutaysteen cunaqabtayntan ee dhibaatooyinka ay u geysteen labada gobol ee Soomaalida ay geeska Afrika ku yaalay Djibouti iyo Soomaaliya in si fudud madaxweynuhu arintaasi oo uga hadlo yaani dadka dawladnimada waxaa kamida in marka aad go'aan noocaas oo kale ama dawlad go'aan noocaas oo kale ay qaadanayso in madaxweynuhu uu la tashiyo xoogan arrimaha diblomaasiyadda uu la sameeyo sida sooyaalka diblomaasiyadda uu dalkan Eritrea iyo Soomaaliya waxyaalaha ku gadaaman dalalka ay sahayaan ka xanaaqi kara dalalka ay ka xanaaqi kara saameynta adiga ay ku yeelan karaan Djibouti oo kala marka soo bixilahay dabcan waxa muuqatay in aan aad looga baraandegin gabi ahaanba waxyaalaha faa'iidada iyo khasaarana aan inta kafadii miisaan la saaray
aan aad iyo aad loo eegin. Inkasta oo Djibouti aysan ilaa xad aysan talaabooyinkii qaadi karaysay aysan qaadin, hadana waxaa dhici karta haddii aan arintaasi ama nabarradaasi la bogsan inay arintu escalation ama aysan noqoto ama sii escalate garowdo ama ay kasii darto, oo dabcan ay kasii darto ayaa haddii aysan garowshiya ka imaanin dhinaca dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iday isku daydo inay aad ugu dhowaato dowladaha Eritrea iyo Ethiopia ee beddelkiina ay ka cararto dadka Soomaaliyeed ee madaqada ku nool, haday tahay kuwa markaasi maamulada, haday tahay kuwa Djibouti, iyo haday tahay kuwa kaleba. Dabcan waxay uu noqonaysaa markaasi oodka dheer kuma dhaxan tirto, waana dhibaatada markaasi sida weyn markaasi inoo saameyn doonta mar walba. Sidoo kale isbeddelka dowladda Soomaaliyeed iyo cagajiidka ama dhutinta ay ka dhutinayso horumarinta iyo la socodsiinta wararka diblomaasiyadeed ee Soomaalida, iyo inay qanciso dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada markaasi dabcan inkastoo wasiiradu iskaba noqdeen kuwo waqti kasta la bedelo oo aan la sababeyn sababta loo bedelana, haddana waxaad moodaa dabcan inaysan arintaas ilaaxad aysan muuqan. Dowladda iyo xukuumadda haatan meesha ka jirtaana power struggle waxa loo yaqaano, ama awood yacni inay awooddooda xaqiijiyaan ama ay ka tirtiraan golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada cid mucaaradku abaad moodaa inay ilaaxad aada ugu mashquuleen, taasoo ah taasoon aan hayn tii shacabka Soomaaliyeed weliba da'yarta Soomaaliyeed aada u taageeray dowladda ay ka sugayeen. Inagu mar walba waxaan jecelahay in dowladda Soomaaliyeed ama dowladnimo Soomaaliyeed cagaheeda isku taagto. Sidoo kale waxaan jecelahay in horumar, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo dalkeenna hooyo uu gaaro. Hase yeeshee taasi inaga reebi miiso inaynu waxyaalaha sixda iyo wararka diblomaasiyadeed iyo waxyaalaha ka qalloocan dowladdeenna aynu sheegno, oo dabcan lasoo bandhigo ummadda Soomaaliyeedna la socodsiiyo, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay afka sharootaysatay oo dabcan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay diideen. Ilaa haddeerta dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu heshiiska Ethiopia la saxeexday muusan qeexin, oo intuu soo fariistay shacabkii Soomaaliyeed ugu muusan qodob ilaa qodob ugu muusan faahfaahin. Aabi Axmed shacabkii Soomaaliyeed wuxuu la hadlayay muddo saacada weliba iyadoon ciduna su-aal weydiineyn, ciduna aan dhibaynin, ayuu asagu wuxuu go'aansaday inuu qodob qodob uu kidifa kidif u qaadqaado oo u kala dhigdhigo waxa dana ay ugu jira heshiiska uu Soomaaliya la soo galay iyo isbeddelka xoogan ee uu wado. Haseyeeshee waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya inuu yacni wax la yiraahdo phobia of media ay ku dhacday, ama yacni ama inuuba phobia ka qaaday ama uuba ka didsan yahay warbaahinta, taasina dabcan ma noqonayso tan markaasi ama uu ka didsan yahay inuu shacabkiisa la hadlo, weliba uu kala hadlo arrimaha masiirwiga si uu uga dhaadhiciyo, iyo sidoo kale inuu dalalka markaasi qatiyada ama raadka weyn inugu le uu arrintan ka hadlo. Sidoo kale ama dhanka kale, arrintii go-aankii Canada ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay, waxyaalaha markaasi xusida mudan waxaa weeye in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu Axmed Cisse Cawd uu difaacay mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku taageertay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyey. Dabcan lama odhan karo khilaaf diblomaasiyadeed baa labada dal ka dhexeeyey, dhinaca Sacuudi Carabiya unba dhinaca diblomaasiyadu ka timid, oo iyadaa safiirkeedina u yeeratay safiirna ceyrisay. Hase yeeshee dowladda Canada oo iyagu aan ahayn dad aan inta badan aggressive waxa la yiraahdo luqada qalaad lagu ahay, ama aan ahayn dad yacni dad markaasi dirdiran aan ahayn, maysan sameyn wax talaaba ama wax escalation kusii sameynaya xaaladda ama qadsiyada diblomaasiyadeed mayba qaadinba. Wasiir Cawd wuxuu sheegay in ay taageereen ay yihiin buuri dal saaxiib iyo walaala Sacuudi Carabiya, waa run buuri, waxaanu taageernay dowladda Sacuudiga iyo in arrimaheeda gudaha aan la faragelin oo la ixtiraamo, sida aan u taageeri lahayn buuri dalka Canada in arrimaheeda gudaha la farageliyo. Mowqifka dowladdana waa mid waafaqsan buuri qawaaniinta iyo xeerarka adduunka u yaala Sacuudiga. Balse dabcan arinta muhiimadda ah ee wasiirku uu markaasi ka hadlay ee uusan ka hadlin waxa weeye dalkasta isagay u taalaa sida uu ula tacaamulaya dal kale, laakiin dal kale uma taalo inuu dalka kale ka cabday uu la safto waxyaalaha qaanuunka caalamigana kuma jirto. Qaanuunka caalamiga ah waxaa ku jira marka qaanuunka caalamiga international law la barbardhigo, markuu dal uu dal ka cawdo ee uu dhibaato ama duulaan siyaasadeed ha ku sameeyo, ama faragelin ilaa xad ah oo siyaasadeed ha ku sameeyo, ama dhul ha ka qabsado ama ha soo weeraro golaha amaanka qaramada midoobay, arintaas oo kale gala ama urur ama waxa loo yaqaano maarta international organizationska ayaa gala oo arintaasi ka dooda. Soomaaliya haday cod ku leedahay halkaas oo kale ayay Soomaaliya markaasi looga baahalahaa, laakiin haddii dal cambaareeyo oo ama wax loo yaqaano yacni the simple maarta ishe article oo yar oo Twitter lagu qoray oo la yiri yacni dowladda Sacuudi Carabiya ha sii dayso dadka ay u xidhay xuquuqul insaanka, yacni
dabcan waa soo jeedin taa waxaa sameeya maalin walba waxaa sacuudi carabiya ku sameeya maraykanka waxaa ku sameeya dalalka yurub jarmalku ka mid yahay dowladda britain ayaa arrintaasi sameysa baaqyo noocaasoo kale ah dowladoo dhan dowladda soomaaliya maalin walba lagu sameeya maraykanka laftiisa ayaa shiinuhu dhowaan warbixintii sanadeedka uu soo saaray uu ku cambaareeyey xuquuqul insaanka gaar ahaan dadka madowga ah la tooganayo ayuu ku cambaareeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanku maalin walba waxay soo saartaa dalalka liiska violation wax loo yaqaano human rights violationka sameeya ama ku xadgudba waxa loo yaqaano xuquuqul insaanka daldal safiir ka qaataana ma jiro waa arrin uun ismuujin awoodeed oo maxamed bin salmaan bin cabdicaziis uu sameynayo arrin markaasi ilaa xad gaarsiisan qaanuun caalami oo soomaaliya u taalana meesha kama dhicin mana taallo sacuudi carabiya laguma duulin sacuudi carabiya lama aflagaadeen principalkeeda iyo waxyaalaha diiniga iyo caqiideed ay aaminsan tahay sacuudi carabiya madaxdeeda lama aflagaadeen dal ahaan iyo caqiide ahaan looma weerarin qof la xidhay iyo dad la xidhay unbaa baaq kooban lagu soo faragelin lama odhan karo yacni basically waa arrin iska kooban oo ay dalalka oo dhan ay dalalka kale ay ka codsadaan ama ay ugu baaqaan in qof xidhana sii daayo arrin ay soomaaliya markaasi waxay markaasi walaahowga iyo markaasi in hoggaankii soomaaliya cilad weyn soo gashay ayay halkaasi ama siyaasaddii arrimaha dibadda ee soomaaliya ay noqotay in yacni waxyaalaha sharciga durjoogtoo kale ayay u muuqataa waana waxyaalaha u baahan yihiin soomaalidu inay ku dhiiradaan oo si constructive oo yacni si wax dhisaysa ay uga hadlaan islamarkaana dowladda loo toosiyo haddii ay wax dhegaysanayso dabcanna shucuubta soomaaliyeed ee dowladnimada jecelo kaa reeyimiso inaad dowladnimadeenna aynu jecellahay in dalka soomaaliya uu dowlad noqdo kaa reeyimiso inaynu madaxdeenna saxno oo dabcan aynu usoo bandhigno dhaliilyahooda weliba aynu taataabanno ilaa xad wararkaasoo kale waxaa u baahan markaasi in dowladda soomaaliya ay looga baahanya inay si saxa ay u saxdo arrimaha ugu dambeeyey ee ka mid tahay arrinta jabuuti oo walaaladeena oo dabcan dabayshan siyaasadeed ee gobolka ka soconaysa ee ethoobiya midaysay ee dabcan ethoobiya iyo eritrea midaysay ma aha inay soomaalida ay kala irdhayso oo soomaalida sii kala fogayso waayo haddii ay soomaali sii kala fogaato dowladda soomaaliya ayay xukumaysaa dowladda soomaaliya ayay dabcan yay masalaysaa haddii dowladda soomaaliya danaha dadka soomaaliyeed ee adduunka ku dhaqantaysan dowladda soomaaliya aysan u hadlin dhowaana waxaynu baahinay dad soomaaliyeed ama hooyooyin soomaaliyeed waalid soomaaliyeed ilmahoodii looga qaatay magaalada magaalooyin ka tirsan dalkaasi norway oo ay ugu horeyso magaalada caasimada oslo la yihaahdo oo baaq u jeedinaya dowladda soomaaliyeed dadkaasi dabcan waa waxay haystaan badankoodu dhalashooyin norwegian ay haystaan ama dhalashada norweg haystaan laakiin baahida ay dowladooda u qaban way muujiyeen dowladda soomaaliya taa kamay hadal oo dabcan dowladda norway ugumay baaqin in ay arrintaasi dabcan wax ka qabato waraaqihii ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey ee dadka ubadka laga haysto ay u gudbiyeenna waatay ka cabanayeen ay sheegayeen ay lahaayeen ilaa hadeerto nagumay soo warcelin ra-iisul wasaaruhu waraaqihii unbuu qaaday nagumay soo warcelin isaga laftiisa wuxuu haystaa dhalasho markaasi norwegian haystaa dabcan taas waxay muujinaysaa in soomaalida kanada ku dhaqanee dhalashooyinka haysta ay u baahan yihiin bedelka ay dowladda soomaaliya ay tusiso baahi dalka sacuudi carabiya oo aan baahi badanba u qabin ee dowladda soomaaliyeed hadeerto oo dabcan ay ismuujin uun arrintu ay tahay iyo arrin kale sidoo kale wararka hadda iyo wixii ka dambeeya maadaama wararka dublinasiyadda ee dowladda soomaaliya iyo dalkeena hooyo dhan khuseeya horfadhi media mar walba waydala socotii doontaan daawadayaal tan iyo intaysu arki doono barnaamijkan oo kale jimco wanaagsan iyo faafinta barnaamijka iyo kagaarsiinta caalamka dhan iyo sixitaanka ummadda soomaaliyeed iyo danta ummadda soomaaliyeed bay horfadhi media kol walba u taagan tahay amaanaal.